xaaladda dalka Itoobiya ayaa si weyn iskuba beddelaysa. Hadallo kala duwan ayaa warbaahinta laga tabinayaa. Maraykanku waxa ay sii wadaan cadaadiskooda ku wajahan arrinta ku saabsan Abiy Ahmed. Waxay xaaladda Itoobiya ku sifeeyeen 48 saac ee lasoo dhaafay inay tahay mid halis badan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanku waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay waxyaabaha ka taagan gudaha caasimadda Addis Ababa iyo furimaha dagaalka. Qaybta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee qaabilsan arrimaha Afrika, war lagu baahiyey mareegteeda internetka, waxaa lagu sheegay inay walwal ka qabaan xaaladda magaalada Addis Ababa oo ay dhici karaan weerarro argagixiso, kuwaasoo lala xiriiriyey kooxo argagixiso ha yeeshee aan manaba lala xiriirin kooxaha iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya awoodda Itoobiya. Dowladda Maraykanku dhinaca kale waxa ay sheegtay in ciidan si gaar ah u tababaran oo loogu talagalay xaaladaha kala duwan ee gargaarka degdega ah ay geysay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ay diyaar ku yihiin gelina karaan xilli kasta oo loo baahdo gudaha dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed waxa uu gaaray jiidda hore ee dagaalka, halkaas waxa uu kulan kula yeelanayaa saraakiisha laamaha ammaanka. Warbaahinta Itoobiya waxay si toos ah u tabinayaan xaaladda dagaalka. Dadka kala duwan ayay wareysanayaan. Khubaro militari oo ay ku jiraan jeneraallo hore ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka. Abiy waxa uu sheegay inuu isagu shaqsiyan hoggaamin doono dagaalka. Dalka looga difaacayo waxa uu ugu yeeray inay ka soo horjeedaan ammaanka iyo horumarka dalkaasi Itoobiya. War laga baahiyo warbaahinta dowladda waxa uu Abiy Ahmed ku sheegay: Itoobiya ለዘላለም ጸንታ ትኖራለች። ነጻነታችንን መንካት ቢፈልጉ ይጠፋሉ። ኢትዮጵያ ማህ ደለ ጉመይስቴ ኦ ሕርኒመ ራድነየ ወልጌድ ወይ ከመዳህ በናናየን ጉመይሲ ዋሃ ነገ ጓንን ደባሃ ሲዓግተ ኩሃይኖ ወልጌን ዋን ካአትካነይና ዒድከሶ ኦ ንጉ ሶገደሮታ አቢ ዋሃ ከለ ኦው ሸገን ኢትዮጵያ አን ወልጌ ለገ ጉለይሰን ኢትዮጵያ አትሸነፍም ሽንፈትና ኢትዮጵያ አይተዋወቁም taariikhaachin aydallam shinfat Itoobiya lagama guuleysan kuwa moodaya inay guuleysteen ma yaqaanaan Itoobiya waxa ay tahay ma yaqaanaan taariikhdeeda dhanka sahaahaate dhaqaale ciidan siyaasad iyo dhanka diblomaasiyadaba ma isa dhicin laga guuleysay marnaba Itoobiya markasta inaga ayaa gacan sareeyneyna markasta inaga ayaa guuleysanayna oo guushu noo dambeynaysa waana wada guuleysan doona waana wada arki doona ayuu Abiy Ahmed waxa kale oo uu sheegay in dalkooda ay u kaceen wiilal iyo gabdho waxa uu ugu yeer laagaru kibri imimot asdammaami seetna wand yallu taagarno bay wadankani waxa uu leeyahay wiilal iyo gabdho u kacay oo ilaashada nabado iyo horumarkoodaba mana doonayaan cid ku soo xad gudubta ama isku dayda inay burburiso dhamaan hadallada ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa loo fasiray in xaaladan adag ee uu ku jiro ay tilmaan ka yihiin waa korneyl hore oo xagga militariga ah waxana si weyn dhaha loogu hayaa dhaqaaqiisa cusub ee la xiriiray inuu taga furimaha dagaalka. Wiilkan ku dhashay magaalada Beeshaashe ee gobolka Oromada, Abiy Ahmed Cali, si weyn ayaa indhaha loogu hayaa dhaqaaqiyadiisa. Wiilkan ka soo jeeda magaalada Beeshaashe ee gobolka Oromada ee Itoobiya waxa uu hore uga tirsanaa taliskii dargiga la dagaalamay ee ka tirinaya Itoobiya 1974 ilaa 1991. Muddo dheer ayuu ka mid ahaa ciidamada difaaca ee qaranka Itoobiya ilaa uu ka gaaray darajada sareeya guuto. Intii uu howlgalka ku jiray waxa uu qayb la xallay sidoo kale ka ahaa arrimaha waxbarashadiisa. Dhammaan si weyn ayaa indhaha loogu hayaa isbeddelada ka socda Itoobiya. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ay u xilsaareen arrimaha wadahadalada Itoobiya ahaana madaxweynihii hore ee Nigeria iyo ergeyga gaarka ee Mareykanka u xilsaareen arrintan, labadoo way ku kala aragtay duwan yihiin xaaladaha ka socda gudaha Itoobiya. Qayb ka mid a gaar ahaan Maraykanku waxa ay doonayaan in kooxaha fallaagada ama mucaaradku ay awood sareeyaan, laakiin Afrikaanku dhinaca kale waxa ay doonayaan in maamul la doortay aan la dumin wadahadalna xaaladda lagu xaliyo. Laakiin labada dhinac marka ay tagto waxa awood badanta Maraykanka oo si weyn arrinta saameyn ugu leh. Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay ku soo dejinaysaa khamiisyada shaararka iyo saraawiisha kabaha isbarbaarka bajaajyada dawooyinka. Waxaa faahfaahin kale xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.